horta Jubaland ma maamul jirmiya oo ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya miya masa ma horta waxa rabta in la weydiiyo hadii uu dhaho waa maamul ka jira maamulada dalka Soomaaliya oo lamida Puntland iyo lamida hadoo dhaho iyo Hirshabeelle Galmudug waa inuu faraha kala baxo wixii asagu uu ku leeyahay oo qaranimada Soomaaliya guud ahaan oo inuu madaxweynihii Soomaaliya waa iyada laakiin waxa uu ku hayo wareenka uu ku hayo iyo jabhada uu ku furayo iyo milishaadka uu ku daldalayo iyo qaska iyo qadalaasa uu ka wado madaxweynuhu waa inuu markaas ka daayaa laakiin hadduu dhaho maya Jubaland maamul goboleed jira ma aha hadduu dhaho marka oo uu caddeeyo markaas waxaa la rabaa in ay Soomaaliya iswaydiiso dhahdo okay madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu dhaho Jubaland maamul goboleed jira ma aha mise dhihi kariya oo awood dastuuriyana iyo mid siyaasadeed iyo mid caqli iyo mid cilmi iyo mid garasho horta ma uu leeyahay madaxweynaha in la weydiiyo waa marka dhibaatada gobolka Gedo horena waa u jirtay haddana waa jirtaa laakiin meesha uu gaarsiinaya madaxweyne Farmaajo waa meel dhibaato weyn u keeni doonta dadka iyo dalka Soomaaliyeed saa darteed waxaa la iska rabaa wax garadka gobolka Gedo walaalayaalow walaalayaalow Farmaajo shalu yimid beritana waa baxa lixdan habeena u hartay Soomaaliya tihiin waxaa la rabaa inaad Soomaaliya la noolaatiin walaalayaalow dadkiina dhinac ka raaca lixdan habeen nin joogi doona ama ay u dhiman tahay mustaqbalkiina iyo dowladnimadiina iyo dadnimadiina ha ku dhumina dadka Soomaaliyeedna ha qaybina shalana waxaad aadaysiin kiya la jirteen oo aad la shirteen oo meel kasta YouTube ku qoranta macal ugaaskiini macal ra-iisul wasaarayaashiin adinkoo heshiis la akeeyey oo markaas diidanay Muqdisho maantana waxaad leedihiin Kenya waddanka kusoo duushay markaasaad gobolka aad ka tirsaneen kasoo goynaysiin runti ay tegi doontaa in lasoo sheego wax garadka gobolka Gedo taariikhday hortaagan yihiin taariikhduna waxay qori doontaa inta ay Soomaaliya u jiraan iyo intay shaqsi daba socdaan anigoo jecel walaalahay reer Gedo waxaan leeyahay walaalayaalow Soomaaliya dhinac ka raaca walaalayaalow Soomaaliya dhinac ka raaca dadka Soomaaliyeed wax la qaybsada lama ogola intaas in la dulmiyo lama ogola xaqiinana waa inaad heshiin asoo dhammaystiran laakiin la idinkama yeelayo la idinkamana aqbalayo Soomaaliyaan qas iyo qadalaasi gelinayna annagu u helinayna shaqsi la idinkama yeelayo the game is over Soomaaliya dhinac ka raaca xaqiina qaata wixii qaldanna xaq waxaad u leedihiin inaad diidiin sida qof kasta oo Soomaali oo xaq ugu leeyahay laakiin inaad nin daba socotaan adinkoo gardarro ugu hiilinaya weliba laydinkama aqbalaa.